KNN waxaan nahayn wafdi wasiirro iyo xildhibaano ka kooban oo ka yimid magaalada Muqdisho waxaan u nimid inaan u hambalyeyno madaxda cusub ee la doortay maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waxaanu ahayn wafdi hordhac ah oo ka socday dawladda federaalka kulli dad kale badanina waa naga dambeyn doonaan anagu waxaanu ahayn dadkii sugu waayay oo diyaarka u ahaa hambalyada hordhaca ah sidana loo kusoo dhaweeyeyna aad baanu idinka mahadcelinaynaa dhammaan dadkii noo soo dhaweeyey oo qaarkood ay kasoo qayb galeen doorashadii oo joogay marka wixii intaa ka dambeeya waa iswareysan doonaa farxad iyo guul iyo wanaag badan baan idiin rajaynaynaa waxaanu aada ugu faraxsannahay inaad doorateen dadkii ugu habboonaa oo maanta Puntland shan sane soo socota ka talin lahaa waxaanu kale oo aan aada ugu faraxsannahay inaad kaloo doorateen dadkii dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland isku hayn lahaa oo isku xidhi lahaa marka hambalyaan lena dhinac kasta ammaan mudan ilaahen oo inoo suurtageliyey inaynu nabad iyo farxad isku aragno waxaa hambalyo mudan madaxweynaha la doortay Sayid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo gudoonka golaha wakiilada iyo guddigii qabanqaabada doorashada sida fiican u waday iyo dadweynaha Puntland oo muujiyey waayaragnimo iyo qaangaar siyaasadeed waxaa isaguna bogaadin mudan madaxweynihii xilka ka degay iyo ku-xigeenkiisii oo iyaguna shanti sano u dambeysay hoggaanka Puntland madax ka ahaa waxaanu salaan ka wadnaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre iyo guddoonka golaha shacabiga iyo golaha aqalka sare ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Puntland inuu maaragtay maxalliyada doorashadan madaxda cusub ay noqoto mid ilaahay ku guuleeyo horumar nabadgelyo